بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قولوا تونا شرفت لها كدوا هذا وركي دوهر ما ورتي الكرادي تارق دولي باياك باياك انتا تميل لمدة بلاش انا دمدة كون دواتي فرطة دورك وركي انكوري ولي با كوميدة محكمة رفانكا غولكا بنادر او جيكا جيبا جيبيتي كيسكا سيد علي معلن داود لغي سيدوكا محكمة جيكا يقادي سعدو بادن او لك دي سيداي دخاتير تامرهم لولك قابلي سوطالك الدكفير iyo waliba qareenada adeysanaha sidoo kale waliba dhanshee fursada si ay heer ilaaliyaha xafiiska heer ilaalinta dimitri kiiska mudood isu dareere gudoomiyaha rafaanka gobolka banaadir iyo hiri fadhiga geeka waxaan codsanaynaa xukunka maxkamadda gobolka banaadir wuxuu ahaa xukun aan ka qaadanay gacsaan isla markaasna aanan lagu dhisin qaabkii iyo habraacii la rabay in loo maro. Sidoo kale lama helin guriga dhexdiisa ama qolka dhexdiisa wax ka dhacay in aan la raacin baan codsanaynaa. Sidoo kale maanta waxaan dul taagannahay weli in aanan lahaynin sharciyan qaanuuniyan iyo shareecadaba in Siid Cali qodobka lagu soo eedeeyey ama qodobo kale oo la mid ah inaanan la dul saari karin ee uu ka yahay biri. Maxkamadda sharafta leh ee rafaanka gobolka Banaadir, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, maadaama aanu cadaynay cadaymaha halka tiir ee laysku hayay, ilaahayna subxaanahu watacaala uu yidhi walakum fi lkasaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun, oo qofkii qof dila uu ku faral yeelay ama uu jideeyey in la dilo haddii aanay cafin waliyudamku, maadaamaysan waliyudamkuna cafinna, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa anoo ku hadlayaa magaca xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwadda ku matalaya in maxkamadda rafaanka gobolka Banaadir ay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu yahay 47/2024 baa axadiisuna tahay 100/2024 ee soo baxay 6/3/2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedaysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Madluul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Maxkamaddu waa maasanta. Maxkamadda waxaa la leeyahay maxkamaddu iyada oo cuskanaysa qodobka 120 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa 1 xarafka ba, isla markaana raacaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay uga soo go'aangaari doontaa kiiska maanta ay maxkamaddu dhegaysatay gabagabadiisa sida ugu suurtagalsan, waxaana soo mudayn doontaa fadhiga loogu dhawaaqi doono go'aanka maxkamadda haddii la yiraahdo. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhageysatay difaaca eedaysanaha qayb ka mid a, sidaasi oo kalena ay dhageysatay dhakhaatiirta ka socday isbitaalka Rajab Dayib Ordogan, islamarkaana dhageysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen maanta. Intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed oo dhowr neef oo gaal ah ka wareejiyay ciidanka ammaanka degmada Birdaale ee gobolka Baay. Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo hadalka jeediyay goobtii oo markaas ka wareejiyayeen gaal ah ciidanka ayaa ka dhiirigeliyay in ay sii xoojiyaan ammaanka degmada iyo waliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Una safarkan howlgalkaasay ka koobanahay Senator Cabdiweli iyo wasiir hore Cabdifatax Geese iyo xoolo nool hanin dhiibeen oo gaal ah ciidanka howlgalka Kajar Halan Dhiibo iyo naari 4 neef hanin dhiibeen 4 neef 2,000 isiin leh iyo dhanba mutaysateen, laakiin faraxsanaa ingana geek hortiinkooyo san arag ciidamada nin sheegay Birdaali roogagnana raaya ciidamada jamaacada
أو عيدن كي ديجان كأ دجالة دي استنجلاسنا ولي بواها والكونفور قلب دن قول إن لقتيو عيدن ولي أتينا جيسيالة جيسيالة خواريش تنا عيدن كوبس داس ويا أتين سين كما هنگان دلكين يدتكين عن شقية هاي تن واجب سنسارمو عدو أو أرحن لاوة يو شباب دلكنا هذا وقت جوس قبس ده إيش حالة دي ساتوال أوجي بناء دين له هو نوع كلا ليه لان كدي ديو سيسون كدي دي ده نوع كلا انكا والإيد لانك فرح أو لانك دير سدو رنتي فرحة جارة إني قط أركت ده أنا إيش نسين كويس سن أرجع مهمة إن هاي تسراكيشة ولا يكلا أرمي عيد إن جاب كشاك يسدو دعنا ولي مهمة ديجان هو نور له دلكن هو نور له كونفور قلب هذا لاره كونفور قلبت إنه خواريت كزولي نان يا إنه دانكم لكن دتك ششل إياه لما نيدو هاي دتك نوالي إنك فايلة كان أقيد هان دس نان كفايل ودانك نوالي أكتينا ودانك الدين تل هندونا دجاريو سو مال دان عن توالك برا دجارتي سو كونفور قلبت إبار دير ميلو دين تل هندونا دجاريا هاي دتك أهل السنة والجماعة ولان كلا والهتنين كوي واي ولا أقصني إن كوي مركو أمتي لأن يا ردي يري رأيت هذا اللي كبد له هايو حق ولا ككبره هايو يا وسكو قبرنا مهمة ولي أقدينا ميل كست أو شباب كدجا اللي ما مركي دلك قبضوا شباب لأن كريو هاي نهتا إن ريو شجع دول كقصة بس ما قاعد نيم كلاي ولا آيات أنت كوي تبقول له ميل هبل له ميل هبل له ليلا ره لأن كميل زي شجع ده أسون ولي لو كياب ها لان حوق لك ودي إنجي ونوق حوق لك ودي إنجي ولي لو كياب ونوق للسرع ولي رب بس لسي إنجي لكن لان ريون أو مضح أو شباب جو أنا دول كلهم مجر شباب ولي بواها أمتو درلا راو إيه ويو إيه دارت حقيقة واي ده كانوا قريان لكن أنا مقرياو markii san feeridan deegaanada Soomaalida kala hanu soo adbadana aan meelo seede deegaanada Soomaalida kala deegan go'doonka jarma jar baawurki xamar ku baah toosa wala in seeday gaalkaay ee garow dhinay kala hooblan baah ilaa hiiraan socda shabaabkan dhaxmare unoon degmad degmad gudub korto majar jidka lan fadhay wal gubey raashinki baawurki wal gubey lankii wadu la arag wal dile yaani wali dareema saana meelo wali dadka oo shabaab ka ee cadaawada gaarka uu noo ninka waan dareema saang meel wali lankeeba aqla leh oo fikiraa deegaanada kalmarkay waraysad madaxdiyo dowhaas ayaan dhataasay wa baydho macallimiinta dhagan weerang in ku warahay tan la ku yaaba macallimiinta hirhirni ogaanay ma baa kortaan gaane lanke shabaab aan baa wal hire wali areena baydho budget ku gooyay ma wali sheeban furteen gaane gohnaaday ganaasti hanay dirayn odayaal dhaqan hanay diray walaalyo dhanka diinay walay arnay macallinkii imba maxkamad lay lijeey jidkee seedan walay hal hadalay ganaastadii reer gedo shabaabki jidka furul lan arnay furan unu mane furno ogaada reer gedi ku obsadeena furan yaani madax oo walay ka jirtay dadkaas ee maaha ono hanke gaano la adeegsada wali leey nagadeen ba aada iyo ulaaditin jidka ku yiril arhaw leey nagadeen dalinyara markii seenka ma hadnaga wali fadaane walaagas in uu isku xureeynaan iid korkeenka ka jarta arradi media bay dhaw kala kulanti ganacsadeen ku badan 10 sano gadaay doorada ibraahim mustaf adam iyo bay dhawn ku diri warkan doorada waa mid ku mid ah xoolaha dhaqashada iyo caanka ka yimid dadka Soomaaliyeed balse markii iyo koyta ani la ganacsada waa toodofiyo naadiraw ani la helay qof ka dhirada kara sabal babayata abdi macallin axmed tumi afar sano ka hor yaqaaday guan lama filaange haddii ana balaay ma i dhiri geliyay nan xirfada kishaagay oo isaragni barnaamij ku seen garaabada ay taari siisan garaabada yari aan walaage maadaama meela kala qabsadi aan ilaahay ahaanka yoonay nafsadii ka daraday sidii aad tan ilaahay kirsaagnaa daysaas ka shaqaysaa oo gal ilaa toban ka shaqaysaa
بيدو يكمي ده مقالو ينك دالك أسد فرقو ترسك ينك دنبيت دغدوك دورد تن يكو دكنت هادي لهل مالقلين بليرن يه قران كهكورت غناسيك دورد دورد بيدو مي باقو كويس دينا عم بقول هجي دورن ينك كويس دينا عم جيف قوز شوال ون ينك كويس دينا عم بوري ينك كويس هذا مير بمينا ينشاك او امتوك نول ننكستاب ولا عقا ده شان ده aanu garbo la kishan dadaa aanu saaba la kishan dadaa marka sakas dhanbaan in ka galaas tongo man faayid badan ganacsiyada qaar balse hal awr subya ku dhiman abdulwahab waa aw tumanaan wulad ka dareemay ganacsanaan dakhligu saatu ku helaw doora aan laga qob horta faayide nasiib lay adii geeg meena ama amilka ay onay mushtaga maaga badnaan bo ilaahay baakeen ku qaada maalin kasta ma boo faa'iido la rajay la ku keenana ka saar rajay ma leh ka saar rajay ma kooyan inin faa'iido hal lano ya horta ma boo suugun kooyan ma ka saaram ilaahay ma biniirido ma ka hisaabtamaan doorada iyo bedel wanaagsan oo dhiniga caafimaadka ee hilibka id ee xoolaha kale meelo oo kunta iyo sidoo kale eta fursad ganacsi wasiirka arrimaha gudaha koonfur galbeed iyo ka dhawaaqay ilaa Abdirre Colaad in muddo ka taaganayay dowladka degmada Walaween Awaas Bashiir yaan in faafaya warkun wasiirka umuro gudaha ee Maleysiyowka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Abdulla Ahmed ayaa wasaaha dogaalka degmada Walaween ee gobolka Shabeelada Hoose kala dardaarmeen markii hanagana dagaaladii qabeelada ka salaysan ay hakana nagadi tuulooyinka hoosko ayaan degmadaasi gudaha degmada aan soo yo saadagan saameyn nolosha wasiirka ugu qayb galay heliiskiin ka dambeeyay dhamaaray dad walaalay muddooyinka ka dambeeyay ka dagaalamay tuulooyin hooseeyay degmada Walween iyo saal dardaarin ay soo jeedeen sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo raalan ka hayna deeyuka dhig of shiib ee walban galabsana gurigana nin wadana dadka sheebka balse ay ata in kala dagaalamada uga umada Soomaaliyeed si guuna lama baahnin is wada jarreh lan la dagaalamo kooxda ala shabaab wasiirka umuro gudoo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusa aw ta dhalay kureeti barbaarte ee ka nool Walween ee nawaha Jowsan sheegay in iyo kureetiyo ka baraarujaan in hubka iyo hana isla bana oo iyo qayb qaadan la dagaalamo kala shabaab jambuluur yarda geeka olaad oo dhaxtaalo masaxajara jartay taariikhda loo ogyey ma jarta ko shanda wulishay madeen kadaalika shan alaay ma dhabtii wal dhabaatay la hoo oo taariikh oo hal jaray oo loo ogyey ma jara walba ma jara wal is wala jara wala jara wal hatalay la awoor lay way aan wala dalay la awoor lay way aan horta eedanka faraxsana in isku duubanaantay wanaaga say lan hadala in yoonay umada mayays adeen nabada naasna nugu leeyahay aroon run way nabada walka nooliyo aan wala isan intun dadaalay soo biyaasan nabad jeelan way aan intii oo nabada ogolaayay dhibaato wado ogna dhalinyaray habati una dhalmay oo lan walba qorow haysto ka aalo qorow boo baan geesanima inuu sii ka aalo marane meelo madhi horo dalbaan gasto waay hata qoro leena la sabo hay dunida tiima ay ogno aan walaa si bay falaayaan xakamayo walaa sheego falaayaan ciyaalkii un dhalnay way isin dhalayn hoob wala ni sheegne ma is qoroon oo geeslama ka aalan hadde maalan walba dhabaato wa teegnaas wal adeen an koor qabna waayilki an koor qabna an fadaana ya ciyaal ha soo biyaayeen had iyo isin dhabaato dhateen kuliyaas ko ma damay koray ciyaalkii inay walan sheego way ciyaalkii inay walan la xakamayo way inay la fahmo si qoroon macnaa jamaa oo baad wadaa wala ala faraas soo bi macnaa jamaa horta taasi in iyo la baraarujintaas umadii lan fadi u baanay qasab way maasiinka mahadiyay wanaagin iyo inay wanaag si isaga koobtan doogan itaasi ku dhaxayto unoona isoo horta baadan in ka baahlaayna mar qaada kooy nagada nin arnay walaa soo badan laakiin unna dawlad ahaan may fadaan walaaga diin waa gelinna oo un ogaano sheekada unta inta ka dhamaati ogaana intaas kaliya si in ku weerni in geeki marna ku hadalo aan doogeyn inta ka gabsade aw istimo wartel karlaadi Muqdisho waya gulutoon sharaf talaan taas waliba na akhbaraadka gudoolon doorka banaanka waliba usayaha maas
oo hadeeyti muqaalo subaxumada Israa'iiliinta iyo markaas qafaaladeen garabka hubaysan ee Hamas yaa saaray muqaal muujaw lan Israa'iil ee ukumada ay lahaystiyalka nool oo wadi galanta la kahaya maxbuuskan yee la magaawe Nadaf Bablawel oo konton iyo jira kaasoo la qafaaladi kibootis iyo waliba Addis Ababa October 7 sanadkii hore Bablawel yaa muqaalkan usub la ka sheegay magaajo iyo waliba meelusa ku jeeda kaasoo dareeray 12 ilbiriqsi muqaalkan oo ka bahi af Carabiga sidoo kale lan tarjumay luqadda Hebrewga soo eri waqtiga sii dareera dawladdeena Israa'iil been yaa sheegayta way ay gulutaan sharaf tale gudan waliba anta ka fmaranay warkii duurma wartel ka raad warkii waliba siina dareysan Cali Ibrahim waliba siin la kulkal duur fayl hadwaada.